kusoo dhawaada barnaamijkeenii saameyn ku yeela soomaaliya. Barnaamijka saameyn ku yeela soomaaliya waa barnaamij fursad idiin sii doono inaad ku soo bandhigtaan himilooyinkiina iyo hal abuurkiina ganacsi. waxaana barnaamijka idiin soo jeedin doona anigoo Zeynaba, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. barnaamijka saameyn ku yeela soomaaliya waxaan ku soo bandhignay bararka internetka sida facebooka, emailada iyo twitterka. waxaa nasiib u yeeshay fariimaha idiin soo diranna kasoo jawaaba dadka barnaamijkan ku tartami doono. barnaamijkan saameyn ku yeela soomaaliya waxaan rajaynaa inuu qayb weyn ka qaadan doono dib u dhiska dalka soomaaliya. waxaan barnaamijkan saameyn ku yeela soomaaliya ku tartami doono saddex dhalinyaro kuwaasoo fikradooda ganacsi kasoo horjeedin doono garsoorayaashana afarta. garsoorayaashanina waxay u joogaan inay kala saaraan kii guulaysta. hadday dhacdo garsoorayaasha in barbara ay noqoto codayntooda, ayana waxaanala joogo daawadayaasheena kuwaasoo ayagana kala saari doono ama sheegi doono sida ay la tahay ayaga kan guulaystay. haddaba guulaystaha barnaamijka waxaa hagis tusaale iyo talaba siin doono NGO-ga ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada ee loo yaqaano Soydan. waxaana rajaynayaa inay caawin doonto dhiirigelinta Soomaaliya. markaana waxaan soo gaarnay qaybteen ugu muhiimsaneed barnaamijka oo ah garsoorayaasheenna oo u kala qaadi doono tartamayaasha barnaamijka. waxaa ugu horreeya Cabdicasiis. magacayga waa Cabdicasiis Nuur, waxaan ka shaqeeyaa hay-adda Soydan, aan waxaan ka ahay board member. hay-adda Soydan waxaa la aasaasay 2002-dii. waa hay-ad ka shaqeysa in ay caawiso dhalinyarada dhibaatada ku jirta oo riskiga galaya si ay uga soo saarto dhalinyarada ka qayb galaya dagaalada iyo waxaas. ayay waxay u furtaa treynino iyo maaragtay si ay u caawiso, workshop ayay u qabataa si maaragtay training u siiso oo hadhowna ayaga ay isku caawiyaan. Soydan waxay u taagan tahay hay-adda caawiso dhalinyarada dhibaatada ku jirto, khaasatan dhalinyaradan dagaalka ka qayb galaya, si ay uga celiso iyadoo tababar u furayso ay isku caawiyaan si ay noloshooda u dabartaan inta meeshii ay ka aadi lahaayeen dagaalka. wallaahi waxaan rajaynayaa Soomaaliya in maaragtay ay horumar ku gaarto, waddankaanoo nabad laga helo, maaragtay nabad haddii la helo waxyaabahan kale dhanba ayga isfurfuraayo, wax kasta nabaday ku xiran yihiin. maxaad jeceshahay inaad ka aragto dadka inoo sharxan? wallaahi qof oo dadaal badan oo determination maaragtay leh oo motivation leh oo somebody maaragtay oo go-getter maaragtay ah. furaha horumarinta waxaa waaye qof kasto horta wax kasta uu samaynaya inuu u leeyahay background, furahana sidiisaba waa waxbarasho. qof aan waxba baran waxuma samayn karo. marka qofku waa inuu iskuul dhigtaa oo wax bartaa, kadib ayuu maaragtay horumar gaari karaa. I think that's maaragtay the key to success. talada aan siin lahaa dadka ganacsiga furanayo berri ama mustaqbalka ah waxay tahay in ay ayaga go'aan leeyihiin, ayna aaminsan yihiin waxa ay samaynayaan. saameyn ku yeela Soomaaliya. garsooraheena labaad waa Maxamed Sheekh. magacaygu waa Maxamed Maxamuud Sheekh, waxaan ahay ganacsato ku nool magaalada Muqdisho. taariikhda ganacsigayga waxaa ii furan ganacsi laba xabo oo mid uu yahay Somali Premium Laundry Dry Clean oo ah meesha oo dharka suduudka lagu dhaqo tan labaad oo ah Amber Gardens and Florist oo ah meesha oo dhirta iyo ubaxyada lagu iibiyo, ubaxyada dabiiciga iyo dhirta caadiga ah. waxaan ganacsiga kow waxay jeclisay oo ganacsigaas u furan kow waxay ahayd baahida aan arkay, baahida magaalada ka jirto. ganacsiga muhiimaddiisna waxaa waaye inaad ogaatid waxa loo baahan yahay oo baahi ah, taasaa kugu dhalinaysa inaan ganacsi inaan tan ganacsigaan sameeyo.
dadkan hadii rawaan wax oo qanciya ama wax ay fikrad ka sameeyaan magaalada saahro u sheegay wadanka ku nooshahay fiire dadka la nooshahay fiire waxyaabo badan ay jirto aa fikrad ka heli karto dhinac ganacsiga habka Soomaali loo horumari karo waxa waaye dadka inay la imaadaan wax oo creativity innovation caddaan ka dhahaan oo ah inay ka fikiraan wax ka baxsan waxa diyaalo si dadka laiska dabo copy grain oo waxyaabaha hadda socda magaalada laiska dhaafo wax cusub la imaado qofka inuu fikiro u fadhiisto oo la imaado wax cusub musharaxayaasha u tartamaayo waxaan rabaa inaan arko dad la imaaday fikrado cusub oo ku cusub magaalada ama ku cusub dadka wax cusub u qofka soo fikiray innovation creativity iyo in la imaadaan taasaan jeclaan lahaa inaan arko qofki rabo guul inuu gaaro muhiim waxaa inuu jecel yahay wuxuu qabanaya ku soo dhowaada xafiiskayga. Soreena saddexaad waa gabadha kaliya nagala qayb qaadanayso waa Istariin Cali. Magacaygu waa Ester, waxaan ahay maamulaha Ester Catering Muqdisho, waxaan supply gareeyaa airline-ka ugu weyn Muqdisho ee Juba. Waxa igu kalifay inaan ku soo laabto waddankaygii kana shaqaysto si aan u baro dhalinyarada iyo dadka kaleete oo Soomaalida ah wixii aan ka soo baranay dibadaha oo xagga ganacsiga ah inay ila sheer garayaan. Waxa igu kalifay inaan soo laabto oo ganacsi meeshaan aan ka abuuro si aan u howlgeliyo oo uga shaqaysiiyo dad u baahan shaqo. Waxaa ka dhigi karo qofka ganacsiga raba inay ka go'an tahay inuu ganacsigaas qabto. Aniga waxay ila tahay haddii la heli lahay warshado yaryar, haddii la bari lahaa dhalinyarada maxaan ku dhigi karaa sida ay u samaystaan sida futures program oo kaleete loo sameeyo, waxay baran lahaayeen something oo handyman ah. Waxaa laga helaa waxbarasho in la helo, caafimaad in la helo, nabadna la helo, markaas ganacsiga iyo nolosha way soconaysaa. Marka hore dadaal, marka labaadna adiga isku kalsoonow, ogowna qofka aad tahay. Waxa aad ballan qaad inaad ka soo bixi kartay in kale youthka si ay waddanka wax ugu qabtaan. Waxaan ku advise garayn lahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay baraan ganacsigooda, caruurtooda, familkooda iyo si looga dhaxlo businesskooda oo loo yaqaano waxa ay hore u sameeyeen. Waxaan rajaynayaa inaan ka arko dhalinyaro fikrado oo bright ee la imaado si iyagana wax ay uga faa'iidaan, waddankana uga faa'iido. Tani waxay ahaan doontaa mid xiiso leh. Soreen ugu dambeeyana waa Maxamed Kaynaan. Magacayga waa Maxamed Kaynaan, waxaan ka shaqeeyaa Bangiga Dib u Dhiska iyo Horumarinta Soomaaliyeed, waxaan ahay agaasimaha tababarada. Waaxda tababaraha iyo horumarinta shaqadeena maalintiiba way ka duwan tahay. Waxaan ka shaqeynayaa tababarka shaqaalaha bangiga, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha oo maxay ahayd guud ahaan Soomaaliya ka shaqeeyo. Marka maalin walbo shaqada waa duwan tahay inaan diiwaan gelino shaqaale cusub, inaan tababarno, inaan sharciyada barno, inaan skills cusub inaan sameyno wax yar skills oo dad aqoontiisa inaan baarno oo ogaano. Midda kaleeto inaan sameyno personal development plan u sameyno oo shaqaal walba leeyahay. Marka waa shaqada sabab u socota. Bangiga Dib u Dhiska iyo Horumarinta Soomaaliyeed taariikh dheer buu ku leeyahay dalkan oo ka mid ah inuu horumariyo ganacsi oo hab kasta ah. Hadda sidii ay u shaqeyn jiray ugu shaqeeya maxaa isbedel only maxaa waaye inaa private ventureska more effort saaruna inaa kicino ganacsiga. Waxa
waxaan rabnaa inaan ku inspire gareyno Soomaaliya wada shaqeyn, wada hadal iyo in la isfahmo. Sida loo horumarin karo xagga ganacsiga Soomaaliya waxaa in la fahmo waxyaabaha la yiraahdo isbeddelka oo ganacsigu ku dhaco oo la yiraahdo drivers for change, inay fahmaan waxyaabaha gudaha oo isbeddel ka keeni kara iyo waxa dibadda isbeddel ka keenayso. Furaha guusha ganacsiga maxaa waaye qof kasoo fakeray qaabkii uu ganacsiga u shaqeyn lahaa isbeddela haddii imaayaan, mise haddii imaanbo qof oo diyaar u ah ganacsiga inuu day by day ula socdo isbeddelka jira. Qaybgalayaasha oo barnaamijka Inspire Soomaaliya waxaan ka sugayna inaan aragno gabar mise wiil Soomaaliyeed oo u diyaar ah maamulku sameyn lahaa ganacsiga asagoo safety-sii iyo gaashaankiisii wato. Furaha guulka oo ganacsiga maxaa waayey nin oo wato safety-sii iyo gaashaankiisii. Fikirkaaga ha fiicnaado. Fadlan markana ila soo dhaweeya garsoorayaasheena. Waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga barnaamijka nagala soo qayb qaadateen. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad nala wadaagtaan khibraddiina, taasoo wax ka bedeli doonto fikrada wax ku oola bulshada Soomaaliyeed. Haddaba markan waxaan iskiin barayaa tartamayaasheena saddexda tartame oo aan u sameynay baqtiyo nasiib oo aan ku kala saarayno qofkii noqon lahaa tartamaha koowaad, annagoo isticmaalayno dambiil yar ay ku jiraan saddex aleele taasoo ay ku kala qornaayeen 1-3. Waxaana tartamaha koowaad ku guuleystay inuu noqdo Badruddiin Maxamed Nuur. Magacaygu waa Badruddiin Maxamed Nuur, waxaana ka socdaa xaafadda Madiine. Waxaan ahay arday barto kulliyadda Public Administration kana barto jaamacadda Horseed International University. Fikraddan waxaa igu dhaliyay markii aan ogaaday inay dadku ay teknolojiyada meel kasta gaartay, sida tuulooyinka, baadiyaha iyo anaa magaalooyinka yararka oon wanaagsanayn wax oo baahidooda ay ku dabooshaan. Marka fikraddaa darteed baa igu dhalisay inaan barnaamijkan aan ku soo fikiro. Waxaan doonayaa saameyn inaan ku yeesho Soomaaliya. Markaana waxaa ila soo dhaweysaan tartamaheena koowaad Badruddiin Maxamed Nuur. Hay Badruddiin, ku soo dhawow. Waxaan haystaa 3 daqiiqo oo aad ku soo jeedi doonto fikraddaada ganacsi. Waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waan ku dhawahay, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan hore u sheegnay barnaamijkeen waxaa waaye supply chain, waxaan soo iibsanayna waa maadaama aynan jirin anagu wax oo manufacturer oo soo saaraayo, warshado soo saaraayo qalabka oo solarka, anagu waxaan soo iibsanayna waa. Sababta aan soo iibsanaynana waa baahinu jirto, baahidaasoo ka jirto waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasoo koronto loo baah meeshaasoo looga baahan yahay koronto, maadaama korontada ay magaaladu qaali tahay oo familiga ama isticmaal ama yuun isticmaal inay uga bilaabanayso $12 ugu yaraan. Maadaama saa tahay, waxaan ugu kaliftay inaan dadka u keenno solar ama koronto high quality ah, low price ah, taasoo lagu heli karo in solar laga dhaliyo oo wax natural ah oo sida qoraxdo kale laga dhaliyo. Marka baahideenna aan u qabno waxaa ka mid ah inaan taleefanno ku jaaji karaysano ama warshado aan isticmaalo firinjeerada dharka lagu maydho iyo waxyaabo badan oo ka mid ah nolosha bini'aadamka. Saan soo sheegnayna ay solar energy-gu uu ka mid yahay nolosha bini'aadamka. Then project-kan halka laga hirgelinayo waa magaalada Muqdisho. Waxaan doonaynaa inaan ka hirgelino ama degmo ama xaafad ka mid ah inaan ku baraaweyno awalan, then hadduu successful noqdo inaan gobollada uga sii gudubno insha allahu tacala, hadduu ilaah yiraahdo. Badruddiin, waad mahadsantaa qaabka usoo jeedisay. Markaana waxaan sugno waa waxa ay ka yiraahdaan garsoorayaasha. Badruddiin, galab wanaagsan. Mid la mid ah. Waxaan umaleynaa arday inaad tahay oo iskoola dhigid. Zekri jaamacada dhigta. Haa, maxaa bartaa? Public administration. Haa, ma fiicno maaragta maadaama business galaysid oo
ambition ka u yahay inaa business fulatid, inaa business administration baratid? Business nacam wuu fiican yahay, laakiin ruuxa habigayga waaye ani inaan barto public administration. Oh, mahadsantahay. Waa kaa qalaynaa laakiin. maxaa u kala duwanaan doontiin labadiin business? Su'aal guuda waaye. Haddaan ku hormaro su'aasha oo ah maxay ku kala duwanaan doontiin adiyo nimankaas, ama imise uu ka kooban yahay halkii panel, qiimihiisa? Waa ii sheegtaa halkii panel kilowaatkiisa koobay. Halkii panel $5 ka bixinaa, bal ani client-kaada noqonaa moogtaa, anaa ku imaadin kaa gataa rabaa. $5 ay dhahday. $5 an muxuu itaraa halkaas panel, meeqa waadaan ka helaa kilowaat? Wuxuu ku anfacayaa keliya anagu kuma hayno midka Soomaaliya ma yaallo midoo loo isticmaalayo xaafad ama degmo dhan. Waxa oo Muqdisho yaalla keliya waa wax laga isticmaalayo hal xaafad, halkoo Lambad iyo halkoo asagana oo Doobig, waxyaalahaas camal oo 3 qol camal ku filan waa midka qiimaha jooga. Laakiin midkan lasoo gadanayo waa mid weyn oo baawar u leh inuu xaafado badan uu gaarsiiyo korontada. Badrudiin, su'aashaydu waxa waaye, marka aad soo gadatid soolarka oo customer aad samaynaysid oo aad ka gadaysid, ma adaa xirxiri karo oo fildigaada uu yahay electrician, mise waxaa ku xisaabtame inaad shaqaale adeejisid? Awalan horta waxay ku xiran tahay baawarka. Macnaha haddaa adi baawarka macnaha balois badan haddaa u baahan tahay, balowska badan aad u hayso macnaha investment waxaa u adeegsanaya shaqaale waysana. Laakiin haddaadan awood u lahayn inaad adeegsato baawarkaaga lafsad ahaantaada ayaa adeegsanaya. Marka ani waxaan doonayaa awalin hore inaan ani iyo waxyaa dad yar inaan isku caawino inaan hal xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah ama hal degmo inaan gaarsiino barnaamijkan, intaan shaqaale badan ba loo baahan. Badrudiin, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Ani waa kugu raacsanaa fikraddaada. Only maxaa inaan wax kugu darleyra inta kale dhan waa si fiican u fahmay. Waxa kugu daraya maxaa waaye, maxaa tiraahday ka muxuu noqonaa pilot project? Waa ku dayaysaa hal meel ku dayay. Example, hadda xamar maxay leedahay 17 districts ilaa 17 districts soo maaha? Exactly. Hal district aad dooranay aad ku fiirinayso u shaqeeyo? Exactly. Okay, very good. Marka maxaa tiraahday, only question kahay maxaa waaye, yaa u target gareynaya? Hadda adaa tiraahday maxaa target gareynaa dadka danyarta ah? Maxaa u shidaa, maxaa tiraahday 12 hours uu kuu shinaana soo maa battery makal buuxi? Exactly. 12 hours. Okay, maxaa dhihi karnaa maqribka waa 6 o'clock, 12 saac maahu? Exactly. Haddana 12 saac subaxi soo maa fajarki? Exactly. Xiliyadaas camal soo maahu? Exactly. Habeenkili haddii shitaan adaa tiri oo mobaalkood ku buuxsadaan iyo naalakood ku shitaan mid waaye, laakiin bacdi maxay noqonaya $75 waaye tiri qiimaha oo setka oo dhan? Exactly. Soo maahu? Exactly. Okay, ayadoo saasa marka dadkii se u charge gareynay sida India camal, maxaa ku dhehe paysigo maxaa kaa rabaa $5 bil walbo ilaa 7-5 kugu soo noqdo oo ka bacda faa'iido ku noqoto, mise maxaa dhehaysaa 7-5 hal mar isii? Xagga installationka aniga maxaa ogahay inuu easy yahay, fillo isku xiraayo kor la saaraya, muu baahnid shaqaale iyo wax badan muu baahnid fadaad. Laakiin xagga oo dhaqaalaha se u kul maamulay, I want to know sidee lacagta u qaaday hal mar panelkii lacagtii, mise kiskisii lacag kugu siinaa paysigo? Awalan assessment baan ku sameynaa customer-kayga. Customer-ka waxaa uga qaadaa hadba ruux kasto su awoodiisa tahay. Nin oo dadka qaxootiga ee magaalada Muqdisho degan ma awoodaan qof awooda ma jiro $75 inuu hal mar ku siiyo. Laakiin qof hadda tiraadid bandhalkan qaado bishii $75 iska keen waa enough, macnaha waa awoodaa. Marka haddii $75 bishii $5 bishii. Very good. Okay. Bishii $5. Very good. Okay. Thank you. Masan. Waa mahadsantaa Badrudiin. Marka ifris. Markaan waxaan iskiin barayaa tartamihii nasiibka u helay inuu noqdo tartamihii labaad. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ibn Cumar, waxaana deganahay xaafadda Madiina, degmada Wadajir.
hadda wax shaqo ma hayo laakiin waan rajaynayaa waxaan ka baxay jaamacadda Simad ee qaybteeda ah information technology ee samaynta ugu horeysa waxa ka mid ahaa in aan ogaado markii qofka oo tago gobol ay wax uga kala soo ma marka run ahaantii markaa tago gobolkii waxa ka maqan waxa la lahayo digaagta ka maqan ma haystaan waxa ka burburiyay awaaraha soo marka waxa ogaaday marka in ay u baahan yihiin digaagta iyo xanaayo iyo qalabkii lagu qabo lahaa ma awoodan sim ana waxaan la lahaa qalabkaas Soomaali ina sameeyo ku yaraa markana ila soo dhaweey tartamahan labaad Cabdirxiin Ibraahin Cumar Hay Cabdirxiin soo dhawow waxaan haystaa 3 daqiiqo aad ku soo jeedo doonto fikradaada ganacsi hor u soco waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan kama sanad run ahaantii waxaan durk aad u sareeya project aan ka hadlayo heeniska ama jiganka run ahaantii aad ayaa dadkii macnaha ugu support gareen in aan projectkan aan meel geliyo amba Americas aan ka fiiriyo anoo asas igreenayo goolada ayadoo baahir la qabana meel kasta oo jirto waxaan arkay markii aan assessment ku sameeyay Soomaali jigan qolo lahayo share la sameeyay marka baahi badan ayay dareemayeen soo ayagu waxay seen wax lahay macnaha meel hooyad oo ah ay wax ku xanaaneystaan ama jijilmo ayagu doonayaan machine galiyaan bacrimin ismaan waxaan sidan facilities ma haystaan marka ana waxaan aad aan u xiisigay in qalabka machineedka oo lagu bacrimiyo in aad aan u kansado oo ma lagu support gareey ama lagu taageero dan asmay doono interview kuwaad marka aan hadartan face class aan la gudbo waxaan arkay baahi badan oo ayagana xaggooda ka cabaadayaan ma haystaan wax machine waaweyn oo xag macna uu kuma haysto ukunta amal ukuma xajiran ukuma way kelin kuwa xajiran waaweyn aad jiraan oo ilaa muhaayta oo ukunta had bilmeetil markaas aan ku dhaafan way funta way marka wax xajiran machine waaweyn aad jiraan oo kadiyo ilaa 24 hours ka bacdan waxa way xismeena wax la bacrimina ismaan jijilma soo baxaan jijilmeeda waxa la sigilna machine la sigilna dan muhaayta dadana group away ismaanayaan kadibna waxa way trainers ismaanayaan facilities dan ay goosin waxa ogaad baahida dadan hoo hoo ogaad hoo markii macnaa waxa jir wax la isheg security wax la jiro markii macnaa qof meesha aadayo waxaan qofka xanaanay waxa la siinaa daawal marna daawo markii la maray qofka macnaa jeermiska laga dilay qofka jeermiska laga dilo kabacda xoola u taga markoo kadib oo tago kabac soo nadiif ah ama qofas macnaa soo kormeerayo asin machine la marna waxa la marna daawal marna kabacda la fasaxa allo asan garana waxa la kartaa soo kormeer dan qofki macnaa airbone ka baxay weed ka baxleed aan dan alag nadiif garana soo waxa dhan soo qiimeeyay xitaa waxa ku arag doonta video ah oo hadda nidaam doro ayuu ku arag doonta macluumaadka soo dhan waa maasantahay Cabdirxiin markana waxaan sugeynaa garsoorayaasha waxay ka yiraahdaan ani su'aal ma ahaa ninkan ana sidoo kale wallaahi ana waxa ku idin lahaa hadii adiga technology aad tahay soo baratay in ku fiicnaan lahayn oo inaad koorsooyin oo veterinary aad qaadatid si aad chickenka maadaama chickenka uu leeyahay cudurro badan oo ku dhaco maadaama uu u baahan yahay nafaqeyn iyo sida loo feed gareeyo wadankeena uu yahay wadan kuleela ah bakteeriyadana ay si sahlan ku dhalan karto okay run ahaantii horta training horta oo la xiriiro kursooyinkaas hore asu abla gareey marka treatment kastan daawo kasta oo baahan tahay waan aqaanaa markii loo eego xaaladaha jirooyinka xitaa waxa kamid ah qofka macnaha markii oo xitaa waxa kamid ah daweyn la sinaa jiro xoolaha bimaasil xajir waxa la way ajirto doorada xajir waxa la gala jiro cayaan ay jiro cayaanka treatment ee lagu daaweeyo ka bacdan waxa loo sameeyaa waxa la macnaa assessment qof oo macnaa qof fujiyo loo sameeyaa oo xoolaha waqti ku dhimanaa السلام عليكم السلام سعد ما كسفي عند افهم ما دورده غدوسه مس ان كنت انا كنت غدا كنت غدا دورده ما كنت غدا لكن رياليتي مركه لو ايغو حد جير مركه معناه سومالي جيك مركه اتغى وهي اد ودنين جيلك اد ودنين
wax kale ka doorada ka marwaan laakiin jiilka ka gadaan jiilku waxa gelin machine wax la hagaajin machine gas markii macna doorada markii ay horiso occupation bureau markii ay horiso xiluuris waxa la magsunta xiluuris kas lama sameenay waxa ku atad gareena machine ay jiro machine kas markii isla markii macnaha occupation bureau kas sameenay xiluuriska dan jiilki isla markii u tarma dan ka bacdu waxa kuwi jiilka af asay sameenaa marka adiga hadda kor ma suuday inaa gadi kuma ma gadi kuma waagada ha waagada somaagada nacam khibrada u leedahay ha okay no is a good idea and I like ay kuma wakiliin qaar waxa halgada 6000 la gadaa 6000 okay ha habadi 6000 la gadaa okay on reality markii project aan ku guuleysto waxa macquul ah inaa gadi karo 3000 3000 halkii xabo mar ma sameeyay mar kuma badan oo dhalaa mar baa mar badan oo dhalaa because waxa haysta machine ka haysta kusunde 3000 gadaa habadi marka machine kaana magaciis machine kaan wallahi hadduu meesha uu jiraa all this meesha uu jiraa marka machine markay kaliyi marka machine waxa jirjaban jaban la keenay jiro ee machine waxa jeena la keenay jiraan marka mid waxay mid ka san tankis uu ka weeyay bas ama is I like this idea wa idea or renewable kun maal bi dhale digaagi ma godayso kun maal bi you know dhaleysa wa keenaysa maxaa jiclaan la laakiin insha Allah marka fursad marka leen ina video fiirsado tamam sax ma sanid ama hasna haysad qow ma santay marka ni fiirso markaan waxaan iskiin barayaa in tartamaha nasiib ku helo inuu noqdo tartamaha saddexaad magacii waa Cabdullaahi Axmed Maxamed xaafadiidu waa KBB ama degmada Hodan daadiiduna waa 54 jir en waxaan ahay macalin ka dhigo macadka Sky maadooyinka software-ka iyo business-ka iyo accounting waxaan ugu dhaliyay en badeecadii aan ama company hadii aan sameeyno badeecada qaxliye qaar la waajiro hadii xil kamil ma sameeyo waxa dhala karto in badeecadahaas xil walba la helo ama waqti walba dadka macaamilka u baahdo in la heli karo waxaan rabaa inaan saameyn ku yeesho Soomaaliya ila soo dhaweeya tartamaha saddexaad Cabdullaahi Axmed Maxamed soo dhaw Cabdullaahi waxa haysta 3 daqiiqo aan ku soo jeedo doonto fikradaada ganacsi waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan inshaallah assalaamu alaykum dhamaan martida iyo dhageystayaasha waa maasantiin alaawna ma en bismillaah en ugu horantii waxaan rabaa inaan sharxo fikirkayga en fikirkayga ku aadan aan business idea aan fursad u helay inaan sharxo oo waqti badan ama waqti hore igu soo dhacay taariikh ahaan 2013kii haramaad inaan fursad u helo ama ka dhaadhiciyo dadka hortay fadhiyo en waa maxay marka Soomaali fruit marka waa fruit waa Soomaalida markii laga hadlo waxa uu naqaanaa kaliya dalag inaan cunno oo sidiis asoo saan oo soo ah raw materials loo cunno oo la sameeyin waxa ahayd laga dhigin sida qaabkan oo kale aan u rabo example markii aan cambaha oo kasoo go'o kale inta beeraha en waa naqaanaa laawr maxuu ahaay shabeelooyinka example en laawr shabeel iyo midal shabeel example waxa jira waqti xisiisanka oo soo go'o kale cambaha oo kale markuu magaalada imaado waxa jira wax la yiraahdo en in si xad dhaaf soo galo suuqa aan laga faa'iideysan oo productigina ama ku baabo laamiyada iska dhaxyaalo kadib aan laga sameeyin preserving wax la yiraahdo waxaan rabaa marka in example en productigi ka soo go'o kale beeraha ama en sida fruits ka kale in u beddelo qaab loo isticmaali karo long time sida caagaan oo soo qaatay example ahaan in aan ka dhiga cabitaan mango kale juice oo loo isticmaalo waqti dheer loo isticmaali karo lagana baxo daily use kan u isticmaalno example markaan fiirino en cabitaan kan oo kale saaka mar soo sameeyay illa ma qaadan karo example illa lagu maalmo ma isticmaali karo laakiin sida loo bedeli karo jaanjina harma ina sameeyno en waxa kale jira Somali fruit company hadii aan helo qalabyadii aan isticmaali lahayn kamil la isameeyo waxaan bedeli lahayn suuqyada Soomaaliya ee waxaan ka bedeli lahayn qaabka ay u isticmaalaan waxa jira fruits dibadda nooga yimaada ama juice oo ah mango kale example kuna badan tahay ice ko kale inta ama diet ahayn oo dadka isticmaali karin waxaan rabaa taas inaan ka bedelo en tartan aan la galo example kuwan dibadda ka imaado kale aan suuqa competitive advantage kii aan leeyahay aan tusi karo dadkan aan ka dhaadhici karo in ay baxaan example markaas oo kale en wax la yiraahdo en cabitaan aan waxo lahayn en diet lahayn oo kale example dadka waa weyn oo kale fursad la siiyo ama dadka diabetes ka qabo kale sidoo kale waxa jira wax la yiraahdo waxa faa'iidooyinka ay keenin karo waxa kamid ah en dhalinta oo Soomaalida oo kale badankooda waxa macquul ah 2000 ama arday inay ka baxdo jaamacadaha oo shaqo hadan u helin example qaro kale markuu soo go magaalada waxa dhoban qara dhoban waxa arkaysa
misli yaal ama market ka dhaxyaal oo aan maalinta soo gala maalintii kale inta qari inuu iska halaabo asina wadada lagu daadiyo aan laga sameeyin example haddii waxaan u yimaado qara oo sidoo kale example ah juice ah oo iced leh ana marka ma bedeli karnaa ha waa bedeli karnaa waxa ka dhigi karnaa fruit juice oo macquul ah icedna aan lahayn taasti ahaan markii loo fiirin diabeteska isticmaali karaan markana waxaan ka hursugnaa waxa ay ka yiraahdeen garsoorayaasha Abdullah Yes Barasho wanaagsan background-kaagii sheeg iskuulkii Ajaad sama Haa iskuul waa bachelor Oo ah Business Information Technology BIT IT yeah Yes business IT Abrut Balas IT bila business BIT Business Information Technology والله اني او فكر كان فكر اد في عن واي لكن سرتا ما اركتي انا اسميست فروتس كان سورسز كيو يو ماشينيدي وحاس اوكي بدا رواه ان لا قد بعلاس واخ كجيرو كلا انت صح صح وما انت حدا ما انت الاستعمال اي هلا وين صح برك ماشينه لو بانانا سما صح وحان تو امادنا ماشينه ايدك ان ددك او باندغا اي شيغان صح ماشينه دا هلو ها وحان سمي كرا waa aragtan kulli hoteladii meelaha joogtaan saa fruits waxa jira oo la isticmaalo marka cabto kale example waxa jira ice oo kugu sameeyo dhonta marka aragto hada guwaafa ma laha ma qamaan go juice marka isticmaalaysaa qaga ina waxa ay wasna ka baabii karno ayagan tartan aan kula gali karno diil la dhaho tartan kuwan dibada jeero in cabitaan aan noo keeno oo mid ka raqiisan asameey kana kana fiican kana markii loo fiiri diet laba dhinac loo fiiri karo oo dadka diabetes ka dhinkooda loo fiiri dadka waaweyn iyo mid caadi ah loo isticmaalo laba dhinac loo sameey karo fruit juice oo Soomaaliya oo dhirteena aan ka sameeyna iyo aanbeena macaanta badan an example markii cabitaan ama mooso kale inta aad tagto wadanka ka duwan wadanka aad dhamiso isku dhadhanma marka teenina waxa loo isticmaalo daily use maalo wadada ay daasan tahay marka sidii la rabay aan u sameyn lahayn ama aan u bedel lahayn waxa way hortiina soo bandhigna in mashiin aan u helo mashiin lagu sameyn lahayn barnaamijkan cabitaan laga dhigi karo long time in la isticmaalo sida cabitaan laga saxsano kale amaad sant Abdullah koodin fikrad fiican waay لكن انا السؤال فضلاً كويدي لها وحن روينا اوغادو حتى بزنس وحن روينا اوغادو برايسين كان عادي عبيتانا كلا جغان نوعيا كلا يس سيغبتنا كمبيتيشن لقشت اوكي كان اوغادو لازم سوق ادو اقول بس برايسين كان محوكو سليسين مفانت بقوز ادو تسال اهان مدى كلا نوحا كاروا ان فليفر كلا جغان ودن كان كبحين عادي داد قار كدن وجع الليهين مفانت سيغبتت قوسين اول تختنت اكسامبل مركي ان dalag Soomaali aan fiiri tufaax waxa la hadum arkay wili wadanka baxay kala ma arkin hadii ma aqaan gobolada kale aan tagin oo kale laakiin inta shabeelooyinka laba shabeel ma ku arkin sida tufaax oo kale strawberry kale jira asina ma baa laakiin ayagana waxay noqonayaan waxyaabo aan soo iibsan karnay noqonaysa hadii markaas la beeri karo in la beero oo kaamil aan rabo u sameeyo beer uu leeyahay example markuu u horeeyo aan u socdo beer aan leeyahay wax ka sameyn karno oo kaamil uu leeyahay inaan ka sameyn karno sida hadii marka pricing loo fiiriyo marba competitive advantage waxa la hayaa jira waxa ugu fiicnaan karta marka qofkan oo dibada ka keenay price ama waxa ka keenay fruits kan oo kale waxa ugu fiicnaan karta qiimahaas qiimo ka duwan because other shipment waxa la yahay ku soo marayaan ad beer mleda beer wan leh laakiin beerti ma hanti aan baa ka mid mid roobka suugaysa oo masagadi ka baxay mid tan pricing kan maxaa waa price qiimaha ee shaq oo macnaha qiimaha suuq saleysan qiimaha iyo qiimaha low price oo ka yar markii loo fiiriyo qiimaha kan oo dibada ka imaada gacmitaan marka sarta qofka la galayso qiimaha fiirinaysa saa uu yareeyo adii tartan uu lahayn waxa markaas monopoly noqonaysa oo xar samee okay su'aal fudud ku idina magaaladeena waxa ka jirta lack of qudaar yes iska dhaaf qudaar la shiide baahidi magaalada ma cover garayn karto qudaartan mid buu xilada siisan xilli xillina cambaha la waayaa xillina qaraha la waayaa see markii warshadaada ku shaqeynay hadii aadan beer lahayn okay taas aan rabaa inaan ka jawaabo example anaga horta markii qudaar la yiraahdo qudaar nagu ma yar alxamdulillah laakiin qaabka loo manage gareeyay hanaga maqan markaan ku dhahay qudaarta suuqa soo gasha laakiin wadooyinka taasan tahay sida bakarmaha dad tagto kale waxa arkaysa aan biyo soo go'ay laakiin 2 months waxa arkaysa suuq aad u soo dhoobana 3 bil ama 4 bil kadib waxa arkaysa aanba la waayay ama cabitaan aanba meel laga cabaan lahayn taas waxa sabab cabitaanka in ama aanbaha ama fruitska la keediyo dan loo bedelo juice abtan aad loo bedelo long time la isticmaali karo hadaan shil qaraa cabaysay ama qaraa dadkan oo qaraa adabta ku ahay atahay berida maalin dambe inaad cun ka tan cabi karto ina u isticmaali karto cabitaan ahaan
oo is bedeleen aan ka dhiga as a joyce kana duwan kuwan banaaga noo imaado dibadda noo imaado ama xinta aan isla su'aashi yahay laakiin si fiican ku fahmin aan maxaa ku daaqarihi waa example aan hadda maxaa tir qarihi aan magaad waa yaraa tir ha man laga faa'iido sidii la rabo lama sameey elak sterling oo kaytin ku jirto khibrad u leh maxay dhawsa waa ku yiri waa ku yiri aan waa yaraa dhawsa taas aniga confuse ku ahay qudarti ma yara ma yara ee mismanagement wax la hadhay okay sidee fahamsi an example qudarti suuqa soo gashaa ama haka imaato jawhar ama haka imaato afgooy si xawli u soo galay magaalada laakiin yaraanta ay sheegays wajirta waxay ku yartahay qudarti dhulka soo bixisa ma yara laakiin waxa yar qaabka loo isticmaalay waxa arkaysa laba bir kadib qarihi oo ninkii miiska u saarnay oo gadbi waay oo iska daadi soo u soo gal xoog u soo galaa guus marka adan maxaa wasaa techniques ah ayaga technique anaga waxaan u hayaa yes okay technique waxaan u hayaa qudarta horta kooda lagu sameeyo preserve lagu sameeyo waxaanan meel la dhigo meel lagu kaydiyo loo isticmaali karo waqti dambe ama ayada la beddelo juice laga dhigo laba nooc loo sameeyo kara okay maasan thank you waa maadsantahay marka neefris kan waan aragnay saddex tartamo oo ay soo bandhigeen waxaan ka sugeynaa garsoorayaashi iyo codayntoodii tartamayaasha maanta waxaanu kala kulanay Badruddin iyo fikraddiisa solar energy Cabdiraxiin oo raba inuu sameeyo shirkad dooro iyo ugu dambeyn Cabdullaahi oo raba inuu sameeyo qudaarta cabitaano la heli karo sanadka oo dhan waxaan soo gaarnay waqtigii ay garsoorayaasha noo sheegi lahaayeen tartamihii ku guuleystay isla markaana u siin lahaayeen fursad uu ku kobciyo fikraddiisa ganacsi waxaana mar labaad u mahadcelinayaa NGO-ga Soydan kaasoo noogu deeqay si hagar la'aaneed aqoontiisa khibraddiisa si ay u caawiyaan tartamihii guuleystay siduu ugu miran dhalin lahaay fikraddiisa ganacsi taasoo saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya kan aan ka keenay dhaxbaxo tartamayaasha ee garsoorayaasha adii aad u mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah aad gelisay waxyaabahan aad ka soo shaqeysaan adduunkan horta sidiisaba waxa waaye Soomaalidu waxay dhigi jireen maama gar laba qof ma ka farxis ma lihi jir ma aqaan maama kama qosli ismaal lihi jir waa maadsanta marka wax kasta oo adduunkan dhacay waxa waaye winner iyo losers ay leeyihiin marka xumaata u qaadanina aniga shaqsiyan hal nin aan doortay laakiin kulligiin waa fiicantiin inkastoo ay adkeed waxaan doortay Mr. Fruits Cabdullaahi Axmed Maxamed aan doortay aniga Abdulaziz sheega runtiisa kulligiin walaal idea fiican ka sameeyeen ma fahanta waxa la dhig karo oo ana wax qofkan doorto waxaan ku doortay koodi creative nimo iyo shaqaasina shaqo jecel yahay qofkan doortana waxa waa wiilka chicken keen Abdulrahim Ibrahim Umar waxaan ku doortay Abdulrahim xitaa qaabka wax u fasiris ma fahanta aad uma fahanta waxa waa dhalinyaro yaryar oo dadaalaysa tihiin mustaqbal iyo fikradihiina iyo maskaxdiina adduunkan wax horumar lagu gaaray waa marka maskaxda iyo aqliga iyo cilmiga la isku geeyo markaasi wax ka soo baxaan dadaalkiina sii wada insha Allah waxa waaye horumar iyo guul waa gaareynaa dhalinyaro waxa tiin waddanka u soo baxday maanta waddanka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana waa youthka anaga waxa waaye dhalinyarada islaataanahay marka ani waxaan aan fikrad ahaan aan qabaa chickenka baahida waddanka ka jirto marka Cabdiraxiin adeegankuu aan macnaha ku codeeyay waxaan rajaynayaa inaad keeni doonto chicken magaalada baahideeda iyo aad dabooli doontid marka good luck assalamu alaykum
ورد صدح دين واد ذا شن سدي وشين قرص رياسة كله أن ما أنت نجوا أنا جارس لا يقولي لها مجاري سوى أنا هرت بقولي محاكوس الرجيدي ده كده هايو أن لف نبركة أكون ميجا صماد و وجيل كي أرجي وحسيت ما ركنو حيوان هذا إبرة هيو محارب year 2014 ناسوقلنا مرك أنا جوا آد ربنا أو diversifying قصة من كل بدل أكونمي حق دغالي هنا وروى بدر الدين محمد إنا راعو سيكل محل يرد علينا كراعين وراعو عبد الرحمن ما يرون تاشيا عبد الرحمن إبراهيم عمر صوبته كنتي أسيجا حوله وحو كينو وحوله ودن كيارو is from the country ودن كصومالي كي ماي هذه unfortunately ما جرن هيرا سمينو and قلب كي أو solar energy أنت أسكلي أبالك أنت أسكلي أيها العشرة مركا أن أنا يوم محا دورتي عبد الرحيم أن إبراهيم عمر thank you تاس معنا ذو عتا ما أنت ترتمها قول استوح النقد عبد الرحيم إبراهيم عمر ما دام أقول استمانتا واحد رمي سو نشج وحنا استاسدن سكين okay all of them are my sentin دمان سمان دسبار يو قردك سو قبل شوي يو تاجرش يو سو برت كرين أو آه إن تاتسكا إن رانتي بروجكت أنك سو بروجكت أنا ملينا فكرة هن إن أو إيم أو إمبلمنتيشن يو سو مين عايو إن رانتي أد وفرحة بروجكت أنك سو ما دام أقولك أقبله تاتسكا أد إن يو سو إن تاجر وين آه وحنا أد ووم هذينا إن تاتسكا يو دمان غرسوراش مش بدين وانا ما سنتين وكم سنتين داوشة برامج كنا سامان كويلا سوماليا كل ده دم بوحي سلة ميت كحيقو سامان كويلا سوماليا first of all project يجي كساسو كسابسين يعني مركة بريورتي وحواي إنه سنكيد جين إنه سنسوق عالمي جين إن دتك إيشن كفاية إذا سنكرن بنتظر نعم business perspective كما كان حضر فانت سيدات وصمينا لو ودي وانت وحا سمينا السوق كل خلاص مي واجرة السوق الأكيان واجرة كان صادق وكل قبطة وكل قوية أوكي financial blank company وحون نقونا يا startup requirement company وحون نقونا يا سيدات أركيسان بسوا حاربتا real estate professional دلال أو حفيز لا انا نقطه تشاجكت وحد نغلا سو خيريري كرتان عنواننا فيسبوك تويتر كا يا ايميل كاينا inspiresomali@gmail.com